بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dadweynaha shacabka ee Jubbaland iyo bacda saxaafadda salaan kadib sidii caadadana ahayd maadaama xilli kala guur lagu jiro hadaan nahay reer Jubbaland oo maartay uu dhamaaday xilkii hore ee maamulkii hore oo rejiimka ahaa waxa caado noo ahayd markaan maalmo joognaba hadba meesha ay marayso inaan maartay aan iska update gareyno oo aan maartay dadka aan ku baraarujino sida ay wax u yihiin waxaan rabaa inaan ka hadlo falsafada yar oo maalmo dhaweeyta ka socday iyo maalmahanba ka socdo gobolka Gedo oo ay wadaan maamulkii Axmed Madoobe ay wadaan yaan rabaa inaan maartay dadka update yar ka siiyo oo maartay aan ka baraarujiyo waxaad ogtiin bishii 8 inuu dhacay maartay mandate-kii maamulkan Jubbaland isla markaasna ay imaadeen qayb ka mid ah gobolka Gedo si maartay ay gobolkaas iyo farsamo ay maartay u qalqalgeliyaan ay u imaadeen waxaan rabaa marka in aan rabaa shacabka Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo inaan macnaha aan ku baraarujiyo in arinta nimankaas loo yeesho fiiro gaar ah waxaad ogtihiin maamulkii Axmed Madoobe mararkii ay jiib kacdoonadu aad ay u taagnaayeen inay dhihi jireen mesela Kismaayo markii la joogay inay dhihi jireen Marreexaan baan nagu soo duulayo oo anaga ogaadeen nala joogada si ay maartay dadka beelaha ay isaga hor keenaan ayadoo aysan jirin beel ku duulaysa aysan jirin falsafadahoodii bay ahayd waxaad ogtihiin Gedo markay imaadeen falsafadii ayadaha inay bilaabeen waxaan rabaa dadka reer Gedo inaan xasuusiyo sida ay halkaan markay ay yimaadeen maamulkii oo maartay Axmed Madoobe oo hogaaminayay Maxamuud Sayid waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen deegaanka dadka waxaa la rabaa casharkii aad shala qaadatay inaad maanta ku maartay ka faa'iidaal rabaa waxyaabihii aad maartay kala kulantay nimankii hogaaminayay Gedo gobolka Gedo oo maartay barasaafka gobolka iyo wasiirka sheeganayay oo ninka la dhihi jiray Anjeex iyo Cabdiraxmaan Cawar oo ayagoon gobolkii iyo dadkii maartay aan la tashan deegaanka ahaa maartay yiri waxbaan idinku wareejinay oo beenta loo sheegay oo falsafad been lagu maartay wacyigeliyo la yiri xilal baan idinay wasiirada idinka dhigaynaa xagee ku dambeeyeen waxay ku dambeeyeen inay Kismaayo inta tagaan maxaabiis looga dhigo waxa kale oo ku xigay qoladii gudoomiyaasha degmooyinkii iyo magaca maartay oo ayagana gacmaha taagay oo maamulka Axmed Madoobe aan taageerinay soo dhaweynay yiri inay birta ku socoto oo maartay mid waxbaan bedelna ay leeyihiin waxay kale oo ku sii dareen in hadda maartay ay caqabadihii Kismaayo ka jiray hebel baan ugu soo duulay ay warqado aan jirin oo ay maartay oo cid soo qortay iyo qaab loo soo qoray aan la garanay inay Facebook-da ay yaacinayaan ujeedka ay leeyihiin ay tahay maartay in dadka isaga hor keenaan oo qaabkii qabiil oo la sheegay oo xagga la ka jiray ay Gedo ka abuuraan oo la yiraahdo beel hebel baasaan hay beel hebel baasaan sida hadda maalmaha baad arkaysaan waxa ayaan daraa dadka reer Gedo ama Jubbaland inay u dhagdhigaan ama fiiro gaar ay u yeeshaan in ay maartay dad mandate-koodu dhacay oo waxba aan magacaabi karin oo title ay ku fadhiyaan aysan jirin in maartay loo hoggaansamo oo warqadahooda la tixgeliyo oo xil loo doonto arintaas ayada waxaan ka wacyigelinayaa dadka reer Gedo arintaas sax ma aha arin la aqbali karana ma aha waa falsafadii ay rabeen in maartay dadka inay isaga hor keenaan oo maartay gobolka Gedo ay caqabado iyo dhibaato ay maartay ku abuuraan oo bulshadu ay isku ragaadiyaan oo ku dagaalamaan waxaan bulshada reer Gedo ka wacyigelinayaa nimankaas mandate ma haystaan wax ay magacaabi karaan ma laha wax ay maartay ay qof aan mandate balahayn waxba aan maartay ku fadhinin inuu adiga yiraahdo waxbaan ku magacaabayaa oo ka aqbashaa waa dulinimo way dulinimana ma aha in la maartay la qaato ma aha waxaan rabaa arintaas marka dadka reer Gedo inaan ka wacyigeliyo walaalayaal reer Jubbaland baan nahay Jubbalandna waqtigeedii waa dhamaaday maamulkeedii Jubbaland loo dhan yahay inaan dhisnaan ka shaqeynayna waxa loo taagan yahay oo dadkii siyaasiyiinta ah iyo waxgaradkii dhaqankiiba ay u taagan yihiin in Jubbaland loo dhan yahay la dhisto waxaan idinku baaqayaa dhismaha Jubbaland in loo istaagaan idinku baaqaya oo waxaan hadda ay wadaan oo warqadaha yaacayo dadka qaarna jawaabka ay ku wataan waxna Facebook-da la soo dhigayo oo cid soo dhigtay cid kale aan la ogeyn waxaan kaga wacyigelinayaa walaalayaal warqadahaas ayaga ah yaan lagu kahdoomin warqada jira ma aha nin wax magacaabi ka rag wax magacaabi kara ma aha waqtigoodii waa dhamaaday arintaas waxaan rabaa dadka inaan ugu wacyigeliyo
oo aan u sheego bulshada reegado waxaas inaysan saameyn aysan ku yeelan niman xil bahaynin adiga inuu xil ka qaado sax ma aha niman xil haynin inuu yiraahdo xil baan ku maqaabayana sax ma aha arintaas ayada beelaha gobolka Gado degan iyo shakhsiyaadka waxaan uga digayaa walaalayaal arintaas ayada ayaan lagu kaadoomin taas waxaan rabaa halkaas inaan uga haro waxaan rabaa annaga haddaan nahay reer Garbaharey dadkii kacdoonka ahaayo ka hor yimid maamulkan asaga ahan kam yaan anigu kamid ahaa waad ogtihiin in aan xafiiska degmada aan deganahay ciidamo ay maartay joogaan nidaamka aan meeshaas u fadhinay ma aha in annagu aan qof aan xil ama aan u rabnay ama maartay qof xil u qaadanayo lagu kala qancaayo ma aha annaga waxaan u fadhinaa meeshaas oo aan u taaganahay oo raba inaan bulshada u cadeeyo niman xil magacaabi inaan xil aan haynin waxa way xilkiisa annaga inaan maartay aan meesha u fadhin waxa annaga meeshaan u joogno waa Jubbaland loo dhan yahay waa nidaam inaan dhisano waa Jubbaland inay isu timaado arinta ayada ayaan annagu meesha u joognay arinta ayadayd baan u joognaa konton xil iyo konton hebel haduu magacaabo ay saas u magacaabaan annaga ma aqbalayno marna magacaabi karo waxaan rabaa marka inaan u sheego annaga haddaan nahay dadkii reer Garbaharey oo Jubbaland wakiilka ka ahaa oo maamulka Axmed Madoobe waqtigiisu dhamaaday hortaagnaa waxaan u hortaaganahay sida ayada ahayd warqad waxba nagama bedeli karto insha Allah taala waxaan rabnaa inaan bulshada saas aan u sheego insha Allah taala waxaan kaloo rabaa inaan u sheego reer Garbaharey iyo guud ahaan Jubbaland iyo gobolka Gado waxa weeye in loo istaago in arintaas ayada la xoojiyo maalmahan soo socda xamar baa maartay isugu tagaya siyaasiyiintii joogtay Nairobi kuwii joogay Addis Ababa kuwii gobolada meelaha kala jiray kulli waxa la isugu tagaya xamarna waxa lagu dhisanayaa dawlad loo dhan yahay baa lagu dhisay hadii waxa weeye Gado ay nidaam kala noqotay oo dawladii ama Jubbaland ay nidaam kala noqotay oo dawladii federaalka ahayd madaxweynaha hadda uu leeyahay Axmed baan waxaynaya anaga cidna qasbi karta ma jirto Jubbaland maamulka Axmed Madoobe waqtigiisa waa dhamaaday maamul baan dhisanaynaa haday dawladdu federaalka ay arintaas ayada ay maartay xal ka gaari weydo haday Jubbaland wada madaxweynaha konton madaxweyne iyo 100 madaxweyne leh oo nin walba deegaankiisa madaxweyne u yahay baa soo baxaysa hadaan xal loo helin in Jubbaland waxa weeye nidaamkeeda la waxeeyo arintaas marka waxaan rabaa saas inaan u cadeeyo waxaan qabanaynaa maalmaha nagu soo aadan bari ama saa dambe shir weyn baan qabanaynaa haddaan nahay reer Garbaharey oo bulshada oo dhan ay ka soo qayb gashay afkaarta bulshadana annaga ku hadlayna ayagana way cadeyn doonaan insha Allah taala Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe warqadooda kama shaqeynayso Garbaharey kama shaqeynayso gobolka Gado wax man dheedo haystaan wax ku magacaabi karaan malaha intaas aan rabay maartay caaw inaan idin la wadaago insha Allah taala shir weynahaasna afkaartanadan ku soo gudbin doonaa aad iyo aad baad u salaamantiin assalamu alaykum warahmatullahi taala wa barakaatuh